burburka soo gaaray jidkan halbeelaha oo waa dhaqaalaha Puntland ayaa qayb ka mid ah waxaa ku socota dayactir xoogan kadib in ka badan 40 sano oo la nafacsanayay shirkadda wadaniga ah ee Kibarko oo ku caanaa dhismayaasha jidadka, qodista ceelasha dhaadheer ee riigaga, sidoo kalena qaabilsan dhismayaasha ganacsiga iyo kuwa deegaameynta ah, ayaa hadda meel gabagaba ah marinaysa dayactirka 14 kilomitir oo ka mid ah laamiga, gaar ahaana inta xiriirisa Rabaable iyo Laadheere. Baabuurtuna dhibaato kala kulmi jireen, waxaana dhaqaalaha ku baxaya bixinaysa dowladda Puntland. Maamulaha shirkadda Kibarko, Faisal Xuseen Ciise, Faisal Baabuur Raqiis, ayaanu kula kulanay halka uu yaallo agabka dhismaha jidka Daljir ayuu uga waramay jidkan iyo horumarka laga sameeyay ilaa hadda. Haddii aan ka hadlo wadadan dhib badan baa lagu qabay, burbur badan baa haystay, waxaana dhisaysay dowladda Puntland. Marka waa la kala qaaday oo hadba sidii maaragtay wax loo qaban karo waa loo qabanayaa. Faiska koowaad wuxuu ahaa Rabaable iyo Laadheere, waa meesha ugu dhibka badan oo dowladdu ay dooratay oo burbur badan ka jiray. Gaariga candhameylaha baa ugu dhib badan oo raran oo rar ka badan la saaro, wuxuu u socon jiray 3 saac oo kumbulad ah, wuxuu garow ka soo baxo oo Rabaable yimaado. Hadda haafana warbuu socdaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaana samaynay wado fiican oo daafirshina iyo middii laftigeedii la marayay intaanu burburinay oo ka shaqaynay gaadiidka uga sii faa'iidaynay intay wadadu soo socoto. Hadda wadadii meel fiican bay noo maraysaa. Waa la burburiyey, waa la labelgareeyey, waa la garaacay, leeyarkii iyo carakaawadii baa lagu bilaabay. Hadda waxay sii maraysaa 9 kiloomitir. Alxamdulilah, waxaan malaynaynaa maalmaha soo socda inay dhammaan doonto wadadu feyskii labaad. Gaadiidka adeegsada halkan ee aadka ugu dhibanaa waxaa ugu horreeya kuwa xamuulka u kala qaada Puntland dhexdeeda iyo gobollada kale ee dalka. Qaarkood oo aanu kula kulanay jidkan waxay sheegayaan dhibkii ay horey ugu qabeen 14 kiloomitir ee hadda dayactirku ku socdo iyo isbeddelka la dareemayo xilli dayactirku gabagaba yahay, sida uu sheegayo Deeq Sheekh Cali oo ka mid ah wadayaasha muddada dheer ku safrayay jidkan ee rafaadka ku qabay. Waa Deeq Sheekh Cali Khalifa la yiraahdaa. Waxaanu maraynaa wadadan, baanu maraynaa Rabaable. Kabanigiiba halkan jooga wadada dhisayay, maasha Allah, maasha Allah, si wacan bay u socotaa wadadu. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa kabaniga wadada dhisaya iyo ciddii la shaqaysay iyo dowladda. Meeshaan dee wado maahayn, waxaan ku mari jiray yaa Allaahu, gaarigu goon iyo tuub ahaa, kaabaan buu jabinayay, daawuu jabinayay, meel eber ahayd eber. Alxamdulilah rabbil caalamiin, intaa waa ku nafisnaa, aanu marayno intaa yaroo hadda la sameeyay waa ku nafisnay. Ilaahay khayr ha ka siiyo ciddii dhistay iyo ciddii talada keentay. Waxaan leenahay wada maasha Allah, maasha Allah. Ma ahan Deeq oo kaliya gaadiidleyda dareemaya isbeddelka jidkan ka jira. Maxamed Cali waa wada baabuur xamuul, isaguna arintaas ayuu aaminsan yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, magacaygu waa maxaa Cali Maxamed, waxaana ummadda meeshaan madha oo ka shaqaysata deegaankan Puntland. Wadadan awal waan ku dhibanayn runtii, laakiin hadda waxqabad muuqda ama isbeddel baan aragnaa horle. Insha Allah in la ballaariyana waa dadaalaynaayo, waan jeclaan lahayn sida hamigayagu yahay ama go'aankayagu. Wixii ducaa iyo wixii taageerana waa ku taageeraynaa dowladda Puntland iyo kambaniga dhisayaba. Wax badan baan ku qabi jirnaa, markaan soo carroona maqribkan meeshaan mari jirna. Haddana waad aragtaa weli saacada noo dhiman, marka waa iyadoon haddana weliba dhammaystirnayn. Haddoo aan warwareeg marayno, marka dhammaystira maxaad maraynaysaa? Qaybaha uu maray dayactirka jidkan iyo halka ugu dambeysay ee shaqadani ku dhammaan doonto ayaan wax ka weydiinay mar kale maamulaha shirkadda Faisal Baabuur Raqiis. Saddex faysbeed waa faysal koowaad oo daafirshinka la diyaarinay iyadoo la burburinayo oo laga saarayo waxa aan loo baahnayn, faysalka labaad oo la carakaaweynayo, faysalka saddexaad wuxuu noqon doonaa laami in la saaro. Hadda kii waxaa dhammaad ah carakaawad ahaa oo 14 kilo. Maxay ku kala duwan yihiin jidkan hadda la saarayo 14 kiloomitir ee la dayactiray iyo kii hore ee burburay? Maamulaha shirkadda Kibarko oo sheegay in qalab, khibrad iyo aqoonba ay ku qalabaysan yihiin ayaa sheegaya in laami kan ka fiican kii burburay halkan la saari doono. Waxaan malaynaynaa haddii ilaahay idmo midkan kii hore inuu ka fiican yahay 100%. Laamiga hore wuxuu ahaa laami manual ah oo maaragtay ii sheeg dadku ay gacantooda ku sameynayeen,
ماهن لامي خلب نجيي نبا هذا تكنولوجيا أدونك وكوش قينيو وهات ميكسد أسفل تلي هذا وأدونك لقى استعمال هذا أنا استعمالين أدونك ميركله بانو استعمالنا وبنتلنا يسومالي كاسان كوسو كرني والله سقطانو ودوين بدن وهذا جارية دور يصدم كيلومتر بانو سمعيني سيدان نميت وميرك الدوينة سيدا جريبا نقلدوغو قال كعيو بورتيلا ودوين نعاس هاتا وحان ونا ميدان أفريتون كيلومترا وحان ملينا إنا حديل إلى شضو ولغا تحدرو ومامركو إلى عليو ودول إلى علين كامارتو وحو قاردونا انتو قفل إيجي هادي عليهم عبد الحكيم حسين حسين دلجر قروي.